ee waxa uu sheegay in waqtigan uusan haysan qof caawinaya maadaama ay gabadhiisa ay geeriyootay isla markaana waxa uu sheegay in waqtigan uu yahay shakhs ariga la waxa weeye hadii ilaahay ku roonay gaftay waxii aan geedka iyada ay geejiday cunayada ay kari jiday waxa weeye gacanta ay haysay way dhacdadan goormay fartun ku dhacday waxay ku dhacday daraad haye marka adiga markaas gabadha lagu sameynayo gudniinka adigu ma joogto waa ka dhawaa meelahan ka dhawaa way qaabkee marka lagu sameeyo gudniinka marka dambe waxa la sheegay inay u gariyootay waa si loo gudaan gudniinkeeda miya laakiin waa lagaga shakiyay dhiig baxa bay u dhimatay gabadha markaas yaalaha go-aanka in gabadha la gudo anugu anaga dhan baa kuwaxa weeye gabadha in loo gudo anaga dhan waxa weye laakiin anugu markii waxa weeye waa aan war ka bixiyo ay gabadha waa tiri ila hooyiyo abbaan ahayn moogta hooya waa tiri gabadha waa la gudaya anna hadda waxa weeye mata gacanta waan dhifan oo mooran la gudi mahay ma oran haddii midhaa sababta iska ahayd inay ilaahay ku geriyooto way fartun marka la guday waxaa la sheegay in da-ada ay jirtay 12 sano waxaa la sheegay marka la guday inay jirtay da-ada 13 sano dabcan waxaad moodaa soomaalida xilliga gudniinka oo kale da-daasi da-a ka horeysaa la gudaa maxaa keenay in waqtigaas ay gaarto haddii waa way reebaadii aan iska nahay reebaadii baan iska nahay haddii baadiyahaasi intaas waxaa lahayn qof gudda waa la raadinaya intaas waxa weeye waa fartun marka ma gabadha ilmahaaga marka la eego ma ugu weyneed mise waa ugu yareed gabadhaas midaan hadda magaca ka soo qorteen bay ka weyne 13 sano ayadaa ugu weyneed orodi baa labadan wiilka iyo gabadhaana ka dambeeyey fartun marka dabca waxaa la sheegay dhiig baxa inay u dhimantay meesha miyaysan wax isbitaala ka dhaweyn kama dhawen waxaan gudba noogu sokay cerbe laga raashay markay maanay soo gaarin oo 10 kilomitr